degmada Tulguuled waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Faafan, sidoo kalena kama jiraan kaabayaal dhaqaale. Degmadu waxa ay soo martay colaado iyo barakac saameyn ku yeeshay nolosha xoolo dhaqata beeraleyda ku dhaqan qabaleyada iyo santarada hoos yimaada degmada Tulguuled. Haddaba oday dhaqameedka degmada Tulguuled oo la hadlay telefishinka Star ayay u sheegeen cabashooyinka iyo baahiyaha gaarka ee ka jira degmada Tulguuled. Taasoo dhibka iyagu u yahay dad baaba'san oo dagaal ma arkaysaa jaarka iyaga ka dhacay oo weli wax ka soo kabsaday aan jirin. Wax xagga dowladda deegaanka nooga yimiday oo wax naga taakuleeyeyna aanan jirin. Dhibka iyagiina halkii u yaallo biyaha waxaa jira laba ceel oo ceella sariir garaad ah, ceella Tulguuled u yahay dhargiga iyaabaa noo qoday. Dhargigii noo qoday dadkii buuraha ka soo barabaxay, dadkii banka ka barabaxay. Hadda ka hor ceelka marar iyo meelo badan baa jiray oo xooluhu ay ka cabbi jireen, ay dadku ku kala weecan jireen, berkada badan baa jiray, geelboob saasoo kale uyu u qodnaa ma jiraan. Wixii way baabi'een, dagaal baa burburiyey. Baahi aad iyo aad u baahsan baa taalla. Taas waxaan codsanaynaa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee Barwaaqo in ay naga taakulayso, inay noo soo gurmato wixii baahidayada, inay dhibka iyaga meesha yaalla ay u baraarugsanaato. Dad Soomaaliyeed oo ma arkaysaa Soomaalinimo u damqanaya baa nahay. Waxse taakula ah, wax ma arkaysaa gargaara midna kama hayno, barakac baa fadhiya meesha. Xilligan aan iminka joogno waxa weeyaan xilligii maansi oo beeraha la qodanayay. Saddex sannadood wax beero oo ka qodan iyo wax baahi meesha siidho ka soo baxay midna tooni ma jiro. Dadku waxay ku qodanayaan ma haystaan. Waxay ma arkaysaa siidhahay fajaasanayaan ma jirto. Waa xilligii kalaatay wax la beeranayay. Tiyo haddana anan nabad anan hayno, dharaal walba dhimasho iyo dagaal socoto. Haddana dadka iyagu waxay u baahan yihiin meelahay ma arkaysaa kolba iyaga oo ma arkaysaa naftooda meel walba haddana u jooga waxay u baahan yihiin. Waxay ku baahi baxaan inay helaan ay ma arkaysaa falaash fashaan, taasoo itaal ay wax ku qotaan cagafyo uyan jirin, siidh aynan haysanin. Waxaan leenahay Ilaahay ramxaddii wuu siiyey, wayna da'day, waan aadna dhulku u barwaaqaysan yahay. Waxaan dowladda deegaanka iyo hay-adaha dawliga aba ka codsanaynaa in nalaga caawiyo dadkaas, bacaal lala soo gaadho, siidh lala soo gaadho. Biyaha daarin waa ugu xun, 4 iyo 50 kiilomitir iyay aagan Tulguuled sariir meesha la yidhaah u jirtaa maogta. Biyo uga dhawi ma jiraan. Biyaha uga dhawi waa biyo gobolka Shiniile degmada Dambal oo iyaduna ilaa dhowr iyo 40 kiilo loo soconayo iyo u arooraan maogtahay. Loo wanaaja iyo samaka meesha la yidhaah iyo u arooraan oo intaas u jirta. Meeshaas waa dhul xidhan oo buura wadama leh. Riig baa hay-addan ICRC yaa tidhi riig baan u bixinaynaa. Intay tageen meeshii la soo eegay, riiggii meel waddo u mari waayey. Way soo eegeen, biyihii waa la helay, waa la soo jeegareeyey. Meeshii biyihii iyo wixii oo dhan way soo waxeeyeen, laakiin waddala'aan buu riiggii hadda iyuu socon waaye, uu fadhiyaa oo loo qodi waayey. Waxaan codsanaynaa dowladda iyada xisbiga Barwaaqo iyo maamulka dowladda in bal horta waddada naloo qab bixiyo si dadka biyo loogu helo. Midda kale waa nalaga yar, annagu waxaan idhahnaa dee Tulguuled intanaan u jirna 2 iyo 30 kiilomitir weeyaan Tulguuled. Halka aan joogno waa 2 iyo 30 kiilomitir jijiyo waxay u jirtay. Meelo fogfog yaa jiraan oo Daarim iyo kolka la yidhaah way fog yihiin. Xaggaa jinacsan iba ka dhaweyd moogta kiilomitirka kolka la yaago, laakiin xaggan way ka fog tahay. Halkan Tulli imika 2 ilaa 54 kiilomitir ayaa laga soconayaa. Sidaa iyaday tahay manaan helin wax baahida amaa soo eego indhooga wax ku arka. Mar hoggaanka nabadgelyada tagaan malaynayaa oo wax ka soo eegeegay, laakiin xagga dowladda way ku socod yartahay. Dowladdayada waxaanu ku codsanaynaa dee cidna lagu haleeyay ma jiro, wax nalagu eegaayna ma jiro. Dad burburaannahay, dadka deegaanka ee wax loo qabanaya dadka ugu mudan baannahay. Sidaam Cabdixarago, wararka telefishinka Star, degmada Tulguuled ee gobolka Faafan.